أديات بدو مهتنتهين بعد التلفيشة في قرن كجمهورية الصومالي لان رمهانتي وحا عن ربي إنان كلمات كوبان عن كاير راه دو هذا الومات الجيدي عبد الرحمن محمد عبد الله marka uu horeeyso ilaahay ba subhanahu wa ta'ala ka rajaynaya inuu ilaahay caafimaad sare aan siiyo ilaahay ku caafiyo fadliga bisha barakeysan ee ramadaan iyo isagoo oo gudanayay waajibaadkii qaran ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xil saarna isagoo labisan haybadi ciidannimo qaba hawlgal qaran wada halkaasii lagu toogtay waxaan marka uu horeeyso شعبك الجمهورية الصومالية لا نشجع يا دعوة داسينا هي دعوة ديلالة إسلام رهان تاسينا أن آدي يا دوحنا هاي أنا قنا عندك بوقت أن كمدها إلى هاي أنا قر الجيرة إنه عافمات سريعة أنا وسيو عافمات كيسينا إلى هاي سبحانه وتعالى وسو عليه أيان إلى هاي سبحانه وتعالى كبر يا دعوة داسي waxa lagu soo xiray oo deeno waxa way waajib ah marka ay dhacdo dambi ba dhacay dambiga dhacay waxa ka ratimaya in baaris ciidamadu sameeyaan kadibna dadka ku eedaysan la soo qabto cidii dambi yeelatana dambigeega lagu qaado cidii aan dambi yeelana xurriyadeeda ay hesho waxaan aad iyo aad ugu xumahay in Cabdi Raxmaan uu ka baaqsado inu soo eego tariiq ku xigeenkii qaybta booliska gobolka Awdal oo maanta dhaawac halis uu ku yaalo taasna uu ka doorbiday waxaan jirin iyo wuxuuna xogogaal u ahayn inuu la soo istaago markaad oday tahay masuul qaran tahay dalkan madaxtinimo aad ka rabto wixii lagu sheego kasta lama qaato waxaa la sameeyay inaad hay'adaha madaxda qaranka aad la xiriirto cidda khusayso kadibna warbixinta lagu keeno iyo wixii aad isleedahay shacabiga la wadaag aad markaa ka sameeyso war murtiyeed dadkana aad la wadaagto nasiib darase waxaan aad xogogaal u ahayn degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal adiga oo waxa weey ruqi halka ay hoos timaadana aydaan sixi karayn adiga Cabdullaahi ku xukuse islaam arahaantaasina aad garan weydaan degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada aad iyo aad baan horta uga xumahay waxa say ni sheegayaa dadka xirani wadad eedaysan oo ku eedaysan waxa weey dambiye dhacay qaarkood wadad reer Soomaaliland oo Soomaaliland u dhashay deegaankan ka soo jeeda qiimo weynna dhismaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku leh laakiinse haddii ay maanta gobolka Awdal ku xidhan yihiin iyo haddii gobolka caasimadda Maradjiix ku xidhan yihiin wax u dhaxeeya ma jirto qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa hal mid xabsiyadiisuna waa hal mid booliskiisuna waa hal mid ciidamadiisa kala duwana waa hal mid hal magac baan loogu yeeraa waa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xabsiyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saldhigyada jamhuuriyadda Soomaaliland
ورشالي أياد أوكالا أبترينيسين داتكي مصيبة دكو دعدا يسوق واهين شالي أياد ورباهين تاوكالا أبترينيسين مانتا أياد شعبي هادانا ديغانا دا سومالي لان أدوكا كالا أبترينيسين آدي آد بانوغا حماهين إن حزبيغا ودانا يقبل كيسو سيدا عياي وماني كستلسو إستاغو وحان أمد سومالي لان أنو عمتمين آديغا أو أضايا oo gudoomiye golo wakiil aha inaad maanta ku horreen weydo sarkaal ciidanka booliska kamida oo loo geystay dil oo maanta qof kasto dul tagay argagaxay xabadaha ku yaala iyo sida waxa weey rasaasta loola dhacay inaad ka doorbido oo istaraas siyaasad baa ku jirta in xukuumada iyo bulshada gobolka awdan ama bulshada degmada baki inaad naxli kala dhaxdhigto maalinta gobolka awdal abd alrahman kaaga baahnaayeen hiilmaadka wuxuu ahaa maalinta gudoomiyaha golaha wakiilada ahayd ee aad shir gudoominaysay ee shirkii mudanayaasha 13ka gobolka awdal ay ku dalbanayeen in arinta ee waxa weey kuraasta baarlamaanka hoos loo eego oo ay motion keeneen oo adiga oo gudoomiye aad banaanka uga baxday maalintaas hiilmaadkaaga baahnaayeen maanta hiilmaadkaaga ma baahna waxa joogtay xukuumadda ku kalsoon yihiin oo jiibtiya jaanta isla heleen oo horumar ku suntan oo wada jirka ummada ku suntan oo ku suntan in shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan hal mid yahay ninka uu kala abtirinaya isaga u taala waxaasi kugula talinaya dhacdadaasi dhacdo wax laga dhex raadiyo maaha soo booqo sarkaalka ciidan ee waxa weeye hawlgalka qaran ku dhaawacmay iyada oo baryahanba xisbigaaga أي عادة النقطي عن سارك عيدا ماذا جمهورية الصومال الآن يوحك شيء جوجا يوه إن وحوي التاجرتان مركز سراكيل عيدا سيدا تام ما أنتوك عليه وحوي عدي دم بيجاكو أيضاً أدي رجلي سو أنا تكب أقصته سركال كدلك اللوج يستي ما أنت كدا وعم قرنك جمهورية الصومال الآن إن الدرين أضي النمو يحس بالنمو iya qaranimo intaad u muujin weydaan aad makarafoo gidaarada la istaagtaan oo tirada waxaan soo booqanay dad ku xiran isha boorama waxay ku xiran yihiin jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku xiran yihiin deegaankoogi waxay ku xiran yihiin madaxdoodii bay la joogan waxay ku xiran yihiin saldhigyo kamida saldhigyadii waxa weey qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laha waxa laaliye u dhaxeeyay ma jirto cid alaaliye cid idinka waxa weey niga baahan inaad waxa weeyii u hadashaan ma jirto iyaga kalsooni ku qaba qarankooga iyaga kalsooni ku qaba madaxdooda iyaga kalsooni ku qaba xukuumadooda wax allaali waxad ka dhaxraadisaan yaani jirin waxa balse waxaan u aragnaa inaad siyaasadii iyo dambaskii shalay aad fadhinaysan suuqa waheen inaad maantana saldhigyada fadhinaysan wax allaali wasay niga banaani ma jirto dacdadaana jacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa dad la iska soo xirxiray ma jirto dhacda lagu soo xiray baaris baa socota baaristana hay'adaha ku shaqul kale ayaa loo deynayaa maantana waxaa yaala dhaawac baa yaala halisa oo maanta sarkaal weyn uu inagaga dhaawacan yahay marka aad iyo aad baan uga xumahay adigu inaad maanta waxaanad hubin inta lagu dhaadaa halkaas soo istaago sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa